كابتنك النادي برشلونة ليونيل ميزي كانت تسن عيالتويدا حلك قرن كدلك هاسي أرجنتين أي هدا وحو مركاسي حقيقي إن كوحديسي برشلونة أي جوكتو وريقا سيدية دا ترتن كحيساها بدن أي تشامبيونز ليك مركي هابينكي حالي أولياب كوديكي نادي أولمبيك لايوني إستغونا جواب كقليكي عياريان كريستيانو رونالدو أي كوحدة يوفنتوس وهابينكي تلالا أي وصول لابشال أي قبل كوسمي أي نادي دلك إسبين كدسن أتلتيك مدريد وسدح جول أي كقاعد كاذين كلنكي كدا عي كرونكا كوحدة يوفنتوس أي مقالة تورينو نادiga kubadda cagta olympic lyon ayaa iyadu ku dagaashay wareega koobaad ee kulankan 16-ka in ay barbardhac ebereber ku soo celiso naadigan kubadda cagta barcelona oo ka mid ah naadiyada kubadda markaasi wanaagsan ee walida iyagu ciyaara waxa si ay la yaab markaasi ku noqotay markii ay yimaadeen garoonka camp nou oo naadiga kubadda cagta barcelona halkaasi goolal yaab leh ka adkaatay naadigan ka socday dalka faransiiska olympic lyon nasiib darada ugu weyn ee haleeshay kooxda dalka faransiiska ayaa ahayd inuu ka dhaawacmay goolayoodii lopez ee u dhashay dalka portugal oo isagu dadaal aad u xoog badan sameeyay ka hor intuusan lionel messi si la yaab leh uga dhalinin gool kulaad shaqo geliyay oo kooxda kubadda cagta barca ay heshay 18 daqiiqo ayaa ahayd markii lionel messi gool kulaad ama penalty la yaab leh uu ka dhaliyay goolhaye lopez oo markii dambe isagu dhaawacmaya phil coutinho ayaa 23 daqiiqo wuxuu markaa sheekada ka dhigay laba gool iyo eber iyadoo qaybtaasi koobaad lagu kala nastay laba gool oo ay hoggaanka ku hayeen kooxda uu kabtanka u yahay ciyaaryahan Lionel Messi markii la soo laabtay ayay Lyon la timid gool neefta ku soo celiyay isla kana naxdin ku abuuray kumaanka kun ee taageere ee Camp Nou iyagu u fadhiyay kooxda Barcelona markii ciyaaryahanka reer France ee Lyon Toussaint uu gool qurux badan ka dhaliyay daqiiqadii 18-aad laakiin waxa sheekada ka socotaba oo la isku daalo isma ka islahaa Barca ma laga dhalin doonaa goolkii labaad oo ay ku hari lahayd maadaama 2-2 ciyaartu ay noqon lahayd laakiin taasi ma dhicin Lionel Messi ayaa gool cajiib ah oo intan bidixda ku qaatay ciyaartoy daafacii la maray haddana lugta midig si tartiib markaa oo xaraka uga dhaliyay goolayaha labaad ee kooxda kubadda cagta Olympic Lyon Gerard Pique ayuu markaa la siiyay daqiiqadii 18-aad kubadda aad u qurux badan oo caawinteedu lahaa xidiga Lionel Messi kaa oo ka dhigay 4 gool iyo hal laakiin ugu dambeyntii waxa sheekada soo qaatimay Cismaan Dembele oo yiri labada Dembele ee garoonka ugu jirta Lyon aniga diiqooda ah waxana 4 daqiiqo dhamaadkii ciyaarta uu xidigan Dembele uu sheekada ka dhigay 5 gool iyo hal sida ayaan ciyaarta lagu kala tagay oo Barca ku xaqiijisay inay markaa la jaratay tigidkeedii wareega 8-da koobka xiisaha badan ee Champions League Lionel Messi ayaa labada gool ee uu dhaliyay waxay ka dhigan tahay inuu iminka qayb ka hayo 8 gool uu la wadaago ciyaaryahan Roberto Lewandowski oo isagoo fir qasiinin ciyaartii la ciyaareen laniga kubadda cagta Liverpool labada ciyaartii hadda 8 gool ayay leeyihiin oo hoggaanka ku hayaan marka loo eego gool dhalinta tartankani iyadoo Messi uu fursad wanaagsan yahay maadaama uu kormo kale dheeri doono halka Lewandowski uu tartanka isaga haray dhinaca kalena naadiga dalka Britain ka socota ee Liverpool ayaa 10 la yaab la siisay marka loo eego kooxda dalka Jarmalka ee Bayern Munich oo gurigooda lagu booqday labada kooxood oo caan ka ah tartanka Champions League ayaa kooxda Bayern Munich markii lugta koobaad ee Liverpool Anfield ku booqatay toddobaadyo ka hor waxay ciyaarta ku soo dhamaatay eber eber laakiin habeenkii xalay hadii la islahaa kooxda Bayern oo ah awoodda horyaalka Bundesliga dalka Jarmalka inay Liverpool meel saari karto taasi ma dhicin iyaga ayaana gool looga naxsaday markii xidig Racing gool ee Sadio Mane daqiiqadii 26-aad uu shabaqooda taabtay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich laakiin 39 daqiiqo ciyaaryahanka Matip liirado ee daafac ugu ciyaara kooxda Rennes ayaa sheekada ka dhigay gool iyo gool oo aan gool iska dhaliyay markii dib loo soo laabtay ayaa xidiga caalamiga ee Van Dijk oo habeenkii xalay aad u muuqday waxa uu sheekada ka dhigay in hoggaanka kooxdiisa ku qabato 2 gool iyo hal waxaana sheekada markale dhameystiray Sadio Mane oo habeenkii xalay ahaa man of the match kulankaasi Bayern ay ku booqdeen Allianz sida ayaana Bayern Munich 3 gool iyo hal looga saaray tartanka wareegiisa 16-aad iyadoona halka gool waliba uu ahaa mid kama ah oo Liverpool iska dhalisay hadda 8 kooxood ayaa u taagan marka loo eego wareega 8-da tartanka xiisaha badan ee Champions League oo jimcaha soo socda squadkiisa la sameyn doono hadii ay baa ugu dhisir loogalado waxana markii ugu horeysay tan iyo xilli ciyaareedka 2018-2019 kooxaha ka socda dalka England ay ku yeesheen 4 kooxood heerka marka 8 dhamaadka koobkani dhammaan 4 naadi ee horyaalka Premier League ee tartankani mataleysay ayaa banaanka taagan waana kooxaha Manchester United, Manchester City, Liverpool iyo Tottenham waxaana soo raaca kooxo min hal dal ka socda Spain oo ay mataleyso kooxda Barcelona
horyaalka dalka Holland ee Eredivisie oo ay ka socoto kooxda Ajax Amsterdam, horyaalka dalka Portugiiska oo FC Porto ka soo baxday, iyo sidoo kale horyaalka dalka Talyaaniga oo Juventus Bianconero ay ka socoto. Squadka wareegani ayaa la sameyn doonaa hadii Eebaha awoodiisa loo garado Jimcaha, iyadoo la isku dhici karaan laba kooxood oo isku wadan ama laba kooxood oo markii hore iyagu isu gurub ahaa ka hor wareegga 16-ka koobkani. Thank you.